waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad macadka heritage oo in fact soo qabtay shirkan ama madashan kulankan oo aan is leeyahay inay dadku isku arkaan Soomaalidu inta badan labeentii ay fadhido fikirka la isweydaarsanayeen qofkii ama waxyaalaha qaar ku qalloocaan ama ay u toosan yihiinba ay tahay kulligeed wixii halkan ka yeeray wax loo baahnaa in la maqlo aanan is leeyahay haddii dood-wadaagyada sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu urxaalata oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo isleeyahay aleele halkaa waxbaad ku lahayd inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timi wixii uu ku saxsan yahay gaalis uu kaga jirana markaa ay u soo baxayso inuu middaas hore usii qaado oo wixii uu ka gaabiyo uu kusii dadaalo wixii uu suubiyeyna uu ugu shubiyo walaalihiisa kale la wadaago dariiqa uu u maray ee fiican ee waxaa ku qabtay qof waliba wuxuu kala tegayaa wax isaga khuseeya macadkaas marka waan uga mahadcelinayaa guud ahaan xubnaha ka tirsan ama board ha noqdeen ama gacanyarayaal ha noqdeen ama fuliyayaal ha noqdeen ama khubaro ha noqdeen sida ay arrintaas isaga xilsaareen waxaana rajaynayaa inay wixii hadda ka dambeeya gudaha Soomaaliya ku warwareegto haddii la yidhaahdo oo marba meeshii gubasha la dhigi karayo la dhigo lana isugu yimaado Soomaalina ay sidaa ugala shaqeeyaan haddii la yidhaahdo sababta waxtar bay inoo tahay weliba waxaan uga cudur daarayaa macadka waqtiga ay ku soo hagaajiyeen iyo mawduuca ay soo dhigteen oo islahaayeen markaa arrin meel maraysa yaad ku hagaagi doontaan waxaa mahad labaad iska leh ilaahay markii laga yimaado oo kow ahaa dowladda madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulka Puntland oo aan odhan karo waxay sameeyeen soo dhoweyn iyo isxilqaan hagar la'aana oo keentay ergadaa 700 ka badan iyo inta la socotaay marka 700 la tirinayo leeyahay hebel misaal la socoto waxa laga yaabaa 50 kale inay la socoto isagu uu ku jirin inay kaafiyeen oo amnigooda iyo noloshooda iyo martiqaadkooda iyo hayntooda intaba ay qaadeen oo meelaha qaarkood markii ay hoteeladii iyo buuxsadeen ay kaliftay inay guryahooda uga baxaan waxaan leeyahay madaxweyne xukuumad golo shacab iyo kulligiinba gabdhuhu ay ugu sii xajiraan iyo dhalinyarada iyo calaamaha amnigada aad baan idinkaga mahadcelinayaa waana sababta keentay iyaguna inay idinku doortaan sababta Puntland waa meelihii ugu horreeyay Soomaaliya asaaska dowladnimada ay dib ugu soo noqotay waa hooyadii federaalka markii garoowan iyo tuuyo la tirin jiray haddana madashii koowaad baa la odhan doonaa kuwa kalena sidii loo kala horreeyay waa la isugu xigsan doonaa haddii lahayna ayaan loo duur xulin oo la odhan malahooda wuxuu u jeedaa toddoba kismaayaa lagu qaban doonaa oo Jubbaland baa qaban doonta way iska noqon doonta intaa markaan ka soo baxo waxaan u malaynayaa horey baan anigu uga hadlay wixii aan sheegayay ila qumanaa oo warkayga waan hormasay rag warkooda u cusub yahay baa iman doona doodo badan oo halkan la dhegaysanayna way jirtay laakiin waxaa ku jira isdifaac badan iyo isxilqaan badan iyo nin waliba siyaalo badan baa wax u socday ma doonayo inaan hadda dadkaa jawaabsiya laakiin hal xaalaan rabaa inaan idiin sheego waddanka Soomaaliya wuxuu marayaa xaalad aad u adag buu ku jiraa waa xaalad laba qolob ay tirinayso oo la leeyahay maanta bisha January waa 2 oo maxaa ka dhiman 8 February waxaa ka dhiman 7 intaa wax buu ku qabsoomi karaa waa inay ku qabsoomaan qolan ay leedahay qolada kuma qabsoomi karto arrintaasi waa arrin wax ka iman karaan oo dhibaato ka iman karto waxaa ii muuqata way jiraan odayaal arrintaa isxilqaamay wada hadal ku jira mubaadaro ka shaqaynaya laakiin asalku
waxa kaliya wax lagu badbaadi karaa waxay tahay in wada hadal la isugu yimaado waxa khaldan la saxo technical la isku waafaqo qof wal oo markaa kii damac ku jira iyo kii uu ku jirinba wax inoo wada suubata oo kugu san ah inay markaa meesha ka soo baxaan waayo waxaa hubaala shaqo markii la galo jiitan uu ku yimaadaa waxbaa isdaba mari kara laakiin jiitanka iyo isdabamarku waxay qanaaco keeni karaan oo lagu qanci karaa marka uu socdo process ama tallaabooyin la hirgelinayo lagu socdo marxaladahaas lagu gaarayo oo qofku isleeyahay shaqadii aad qaban lahayd way kuu socotaa kama hadlayo bilihii lagu daray ee raacay 2016 ilaa 17 February 8 ay gaadhay laakiin shaqadaa waxaa watay guddiga doorashooyinka iyo shaqo socota oo muddo dheer jiitamaysa waxaan rabnaa waxa aan sameynayna isla ogol inay noqoto guddiga hadda aan soo gaadhay ee doorashooyinka iyo tabeelaha inta ku qoran inay saxmaan oo 2025 hal qof iyo hal cod ay noqoto sida saaxiibaday sheegayeen waxay ku xidhan tahay waxa maanta aan bilowno haddaan maalin walba ku soo baraarugno xilliga ugu dambaysa caqabad baan la kulmayna amniga ugu horeeya dastuurka iyo siyaasadda iyo waxa dhan kulliba waxaan kala maarmay marka waxaan leeyahay waqtiga horteena hoos aan u tirino waqtiga la tirinayo insha Allah intii la isugu yimaado kulan bay guul ku dhamaan doontaa waxyaalaha technical in la isku haystana waa laga heshiin doonaa siyaasadana waa la isaga iman doonaa qofka mas'uuliyadda saarana maanta isagay dib ugu filan tahay in la yiraahdo waqtigii baa ka dhamaaday oo maadan xal gaarin oo buuq uu ku kaco sharciyadiisii la duro qofka banaanka raadinayana isagay dib ku tahay inuu doorashada dhici weydo arrintiina firaaq intuu soo baxay caqabad ku noqoto waxay ahayd hadalkayga inaan macalimiinta ku daysto laakiin halkaa dhaan wada waxaan ugu dareeyey xaaladda ii muuqato culayskeeda kolay ragga iga dambeeyana ay ka hadli doonaan aad baad u mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu